بلن قاديدة بينوبي وحكمي ده دوبها بين لغو سمينة حبسية ده يو تشيلا شطالك شانتي سنة مصبي إيجوغي وردولن مدين دونينا ممتدك ديشابا مسي واحد دونينا دولن مد قفكي خلدما شرعي كوكفا هدو يهي موادين يهدو عيدا يهي يهدو مدح يهي او عيدا مقارا لسميستي او دادك قريها لغو دعو او قريه قونية دادك لغو حدو او دان يرادة صحافة دا شرفتا بدن تعدي بدن لغو يستو اي صحافيين واوين دالكن كي ياعين وحو نقضي سرينتي شرعيكو rabitaanki muusabbiixii wuxuu doonayo xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka wadani oo qayb ka mid ah warfadiyanka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay arrimaha la xiriira garsoorka iyo cadaaladda ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye waqtigii uu doorashada galay uu ku galay kampeenka waxaan u sheegay xogayuhu in intii talada dalka uu hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xukuumadiisu saxafiyiin iyo goobo warbaahineed iyo madax dhaqameed baa u geysatay xarig waxaan isugu keenay misaaka inaynu dul istaagno mar hadii madaxweynadii xukuumadda dhamaaday ee madaxweynihii sharciyiisa dhamaaday iyo xukuumadiisi waxaan doonaynaa inaan dul istaagno buugan aan hayo oo buugoodii xisbiga kulmiye ay ku galeen kampeenka oo la ku galeen oo 10 tiirka kooban inaan dul istaago tiirka cadaaladda iyo garsoorka oo ay balan qaadeen muddadii xisbiga kulmiye gaar ahaan waqtigii madaxweynihii waqtigiisa dhamaaday Muuse Biixi uu ololaha ku jiray waxyaalahii ay ka balan qaadeen ayaan doonayaa inaan dul istaago taasoo aanu aragno muhiim isla xisaabtan iyo accountability la sameeyo oo dadka marka xisbiyadu ama musharaxiintu tartamayaan balan qaadadii maxaa ka fulay waxay ballanqaad sameeyeen maxaa fulay marka waxaan doonayaa inaan ballanqaadyadii beenoobay halkan aan si yaro kooban warbaahinta ugu soo bandhigo waxaan wax kale doonayaa inay dadka reer Soomaaliland aqooyaanka ay falanqeeyaan buuggan wixii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin waxaan u aaminsanahay inaan wax badan qabsoomin marka buuggan waxa ku yaala oo waaxda garsoorka iyo cadaaladda ay ugu magac dareen oo tiirka afraada ee 10ka tiirtinka tiirka afraada ay sheegayaan inay sameynayaan nidaam cadaaladeed iyo garsoor oo hufan oo madax bannaan oo la jaanqaada waaqan casriga marka tiiban doonayna inaan dul istaagno mudaxiladka 5 sano kadib maxaa qabsoomay wixii qabsoomay baan halkan isla eegaynaa marka waxaan doonayaa inaan dul istaago marka koowaad dastuurka waxay sheegeen inay ku sameynayaan dib habeyn ama amendment ay furayaan oo dastuurka shaqo badan ka qabanayaan taasoo fiicnayd oo wax badan u suuro gelinaysay dadka reer Soomaaliland in waxyaalo badan oo dastuurka ka dhiman lagu kordhiyo tiina may suuro gelino way beenowday bal waxaa wa dhacday dastuurku tumasho waa xab badan oo dowladda ayaa qutuntay dastuurkii Soomaaliland waxaan doonayaa waxyaalaha sharciyada lagu gafay waxay ku ololeeyeen sareynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka ay ku ololeeyeen oo buuggan ku taala waxaan doonayaa inaan dib u eegno waxyaalihii lagu gafay ee sharcigii la lahaa uu sareynayaa la hooseysiiyay oo beenoobay ayaan doonayaa waxaa lagu tuntay xurriyadii hadalka lagu tuntay oo warbaahinta la iska xidhxidhay oo waxaa lagu xidhxidhay waaran la'aan amar maxkamadeed iyo loo lahaysan baa warbaahinta albaabada la isku dhuftay waxaana ugu dambeeyay BBC iyo codka bariga Afrika oo iyadoo waaran loo soo qaaday albaabada la isku dhuftay waxa la xiray wariyashii ugu badnaa muddadii Muuse Biixi Cabdi xilka inuu hayay muddadii madaxweynihii waqtigiisu dhamaaday 5 sanoodood oo madu dooratay waxay ku dhaceen oo ku tunteen in wariyashii ugu badnaa la xiray
وتعدي واحد عاي كردلين واحد عاي كوهنددات واحد عاي حبسي يحكم حارانا ايا وريال بدن يدد مواطنين كود عاي وحين اوغين او ان دول استاغنا وان لغا ميريسانا ان دادك مواطنين تاهو ديالادا انتا لغا صوبحو لقراعو وقريا لغوحدو مركا دادك ريسو مالا موحو يدينا مصرين تي شرعيات تاسي موسى كولو لي مسوا شرعي جبين وشرعي جبين بالانا وحالا حد حداي حال مالا وحالا حد حداي لحيا صدن وريي وداود وارن محكبة دلان وان محكمة دان شرين تاسنوا شرع الدين وحلا حد حلا ماذا حد قمت كي شرفت بدنا الدل كان هذا إذا هذا واحد دوني ناين أن توه بين خص من شروع الدل كا وحين وجن هينان سومالان حد محكمة ده هنو يالان حير كي قابط سوماليات أو واحد لغو حكومة وضد بدنا ورياشين أنا لغو حكومة ويدم بتاعي إن حير كي قابط الدل كي سومالي بسكورة شري لغو حكومة ما تيالا محكمة ده هنا ودنبي يبين أي كشيءين دوبه هبين تليه وحال دوبه هبيننا شروع ده وكتير تقدم كوزا تير كافرات إليه عدالة دي كرسورك وبين تاسنا بلن قاديد بينوبي وحكم ده دوبه هبين لغو سمين أي حبسية ده يتشيلا شتالك شانتي سنة مسبي إجوغي وحد دوبه هبين يو عصريين لوگو ما سامیو چهلش دالکا یو سالیگه دی دالکا وح الله الله وح دو بهابین لوگو سامی میچرتو باهی و این با تالا چهلش یه سالیگه دا داد که موادنین تا شرعی و گفی لوگو تلاگلای لحیرا بدن به کو قبال سالیگه دی چهلش وان دنبی بلگلای dadka muwaadiniinta waxay ahayd oo dastuurku damaanad qaaday dadka xidhxidhan in meel wanaagsan ku xidnaadaan oo nadiif ah inay helaan noloshooda biyo caafimaad waxbarasho iyo jidkooda ay dhisaan oo entertainment loo sameeyo intaa midna muu ka jiraa jeelashayna mise saligeedeen midna kama jiro saligeeda cadaabaa ka jira dadkay ku cadaabaan حالي قنوصي ده هروش يعني وادقن علينا عذاب ماها مركات تاسين واحد نقطي بين لباد أو بين ودي إن إذا هذين واحد دو هابين كسميننا شيلشي صليجي دي ومن عصرياننا وبلنقات بين ودي كرسور ك سومالي لان احترام بنو هينا وهايد مدح بنان لكن حداد محكمة ده حتى كتور عبرة كويسو كردستا عبرة يو أما كاك با كويسو كردية كيس يرى لغودة ما ينكرا صدن عشاء با تمان سنو كتيرا تمان سنو محكبة دا كتيرا فولين لهم با كيرتا محكبة دي قوان بين فولين كرين اي سواس عارتي هذا دي دم دموين با دوان دا محكبة دي هيني دال كوردان محكبة دي دالك واحد مودا dundumooyin qarsoorayaashu way ku dulman yihiin maxkamadaha qol yar bay u gelayaan fayl toban qarsoore baa doonaya inay qol yar oo 4 mitir u gelayaan wan adeegyadii lagu talagalayaan lahayn taasina waa dhaliil qarsoorka dul hoganaysa ay ilaahdeen duu habeen man qarsoorka ku sameeyayna waxaan ugu dambeeyay shirweyni qarsoorka واجي مدحويني هو رايح متسيلايو وحين أوجين وحلك هو قرن إلا الدرية ليو هوينكا لاني يرادا غير سومالي لان أو وليبا كو واحد حران وحين أوجنا هاي إن لاحظا إشو قدهود صدح بقولو لاني يرا waaran aan lagu xidhay magaalooyinka waaweyn ee dalka oo qaar la jirdilay oo toddoba kamida la dilay oo dhinteen ilaahay aanu xaristo on maalin qof maxkamad loo dul horkeenin
وظلم الغيق اللي دان يرادا يرددك ريسو مالان وانا دنبي لغيق اللي لسكونا نحساب تامي دانا كوي دنبي غيق اللي والغو نحساب تامي دانا وحا عيبا هايديه كرسور كرسو مالي لان ان داد كاد انتي يتدوبة غفا يدور كبغل غفا داو عميا ان هالقف محكمة لهور كيني وردولن مدن دونينا ما مدت كديشابا مسوا واحد دونينا دولن مد قف كي خلد ما شرعي كوكفا هدو يا هاي موادن يا هدو عينا يا هاي يا هدو مدح يا هاي سو اسلو ايسان وشرعي ايسان وقبط ولد قنتين دونينا دولن مدن واحد نقطي جب هذين يبهل نمو ما انت هاتا سيادو بل شرعي بكوكفتا ما كوكفين سبهل ما والو ولد قميا او رول اوف لوغي بان جيرين شرعيينتي سرينتان جيرين وحا حالكا كو قران اني تاغيريان او ديري غلينيان هاوينكا وحين اوغنهي ان هاوين شرف بدن او بقول كرو دافيا راح خيداي قار لا جير ديلي ايدي لا اوغو دنبايس شلي او يسوين دبايشاي او مروغا اون دولت مدي ديشاي wax alaalo wax gar iyo garowshiyaan siidin ina yaro miskiina oo dan yara oo yado indheedii ilxaadkeedii qabto jeelka lageeyay inay ku inda beesho jeelki ku inda beesho ay maamulkii iyo ciidankii iyo cadaaladii Soomaaliland daawanayaan oo cid ka hadlisa jirin waa masiibo kale soo korodhay iyo sharciintii sharcigu musabbixi ku leeyay oo beenowday waxa soo dhani waxay ku tusayaan inu balanqaad ki kulmiye ee buugan hal mid uu ka fulin hal mid uu ku fulin bal intay ugu imaadeen ay baabiyeen oo ciidamo gaar ah la sameystay oo dadka guriyaha loogu dhaco oo guriyo gooni dadka lagu xidho oo dhalinyarada saxaafada sharafta badan tacadi badan loo geysto ay saxafiyiin waaweyn dalkan ka yaaceen dad saxafiyiin waaweyn oo sharaf leh إلى ذلك وغي عين مامل خموصة بحية وقت يسوع دماغي إما ذا حدقمات ووين وشرف بدن عين ذلك يسوع قال لك رينو موصى بحية وغي عين ذلك وحو نقضي سرينتي شرعيكو رابطان كي موصى بحية وحو دونيو أيو نقضي مدحويني وقت يسوع دماغي وحو نقضي شيقادي كليو ونوغو قولو لي هايت شرينتي شرعيكا يما انت بريكف وناكسن way beenowday dadkuna waxaan leenay doorasho la galaya balanqaaskaas uu beenowday waxaan doonaynaa tacadiyada in la iskula xisaabtamo dalkan garsoorki waa seexday hay'adihi garsoorka ka seexday waxaan ugu baaqaynaa in hay'adaha garsoorka war waaxda fulinta ee boolisku qaybta ka yahay hormada in laga qabto maasantii maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishanka CBA واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها